وقيساك قرنك أقاسمها واحدة جندرك يدتك نقول أنا حكو ضري لها هورتا واحدة يد وحي كشقيسا دمان حقوقات كدتك نقول مركا أنا حكو سمينا أسسمنت دمان حالة دها دتك نقول أي كتيران بركة عياشة دتك بركة عياشة كنو دتك نافضة دتك لنو الحنوك إتشايفيجا dadka ka minority-ga namaan dadka nugul oo dhan marka waxaan dadka xaaladoodan diraasinaa oo assessment ka diyaarinaa kadib waxaan eegnaa dadkaasi baahiyaha asaasiga ma heleen mise ma helin dadkaasi adeeg sharci ma heleen mise ma helin waxaan ku xidhnaa xafiiskayga si ay xafiiska cabashooyinka si ay wax cabasho haday hayaan ay noola imaadaan cabashada si ay u helaan legal service adeeg sharci iyo la talin sharci marka dhammaan xaaladaha dadka nagu ka shaqeynaa intaasan kusoo koobinaa.